هوي الصوماليات يأسكر مريكان نحاك على غبصدي هرقيس is my country I can walk on the street and talk to anybody and can do fake off and don't know I respect the police but if they don't respect me I'll ask وحالو ايدي انشموري لعكتي سؤوني وليقي وحان عبا انا قفح اسمينا كشيكتو لكن مركان والي يقو قسم سلام مدبسو بلا ايان هودا ايدين سو مرسي فلان جنال كاداوكو عصوبتاي كحمين لايك سار سبسكرايب تانيقي لوبين ونحلقة كلية انكو ولا عنشورت اسكن بيحي انتا بركاكا قذبنو ما انتو حارة بار رياكشن بوقي سووطا كفتن كي سووطا انام بحيو وليبا انا عيبا انا تابتو وليبا موقالة دي او بدنا اللي صدري بل موقالك او غوري انا اسلا فرنو موقال كاني وا هوي الصوماليات اي اسكر مريكا نحاك على غبصدي بل هل بر موقالك الى الدعو لكن وان دلتي هادي هر جيسان اندي قوضة شرايا وانا تقيا تهريبا كقبحا يا مريكا ودرك دونتان Only I like black people I don't like white people. White people, they think they're smart, but they're not smart. They want to hurt people and play smart shit. I'm scared about them. I want to go back to my country. Send me my country. I have a passport. I have a Somali passport. I want to go back to Hargeisa. Hargeisa is my country. I can walk on the street and talk to anybody. I'm going to do fake off. I'm going to say, Soomaaliyan passport aan haystaa dalkay oo laawana yar geysa walaashayda xulba in lagu sii marta adig yaa laab jeex ma qabtid ma walaashayda yaa I have a passport I have a Somali passport I want to go back to Hargeisa adiga linanaad ina abtid marta at least waxa dhaada give me my Somaliland passport and let me pack my home iga qurxi walaashayda hadii ka hada lagu qurxina si socod even I can put in your life Yes, respect me. I respect the police. But if they don't respect me and act like I'm crazy, no, I'm not crazy. Swad? Yes. Hi there. See? He called me my name. He never seen me. Have you seen me before? No, I haven't. No. I'm from Maplewood. Okay, where you find my name? In the paperwork that I was given. Sounds like you haven't been taking your meds for a little bit. Yeah. Well, I'm not a police officer. I can go with you, it's not a problem, but take me to the hospital that I feel safe. That's all. Take me to the house that I feel safe. Abo askartiya inda lo shiti. Baki gabadhani aadi maa. Dadka qaarna waraaqad. Waraaqad booliska ka timid iyo waraaqad dawladda ka timid markii loo imaado. Allah, dawladda ay soo bixis oo isla jareyna. Yaa waa kara askarta inda lo shidina waraa meesha raw igi. Take me to the hospital that I feel safe. That's all. قالوا وقعد أري وقال لي وحلو وعنا. وحركة إن الله شكر نعي جيس جيس والصعود. وهذا أنا باسبوركي وضن كسيتيشن شيب كوت. قف إسكش قيس سنة وحبا أنا قلب سنو. نطبع واحد من باسبورك على عشنا شرع على عشنا. نكي وعلن لب قربة تعلم تكلم. مو علن تاي. وعمل الجري. كيف يكيفانو كجوك أموالي كجوك خربها نتاس لواي مو قالك حاجة أصحابي أنا وتمان سيد حسن جرى أبي نين إقدر ويلي جبرا أقدر هاي نينك وحدي جرى إن الله يفر مجي على المكلا أب أب مجي على نيا دوش كتخوه وينا مركو أفراس مخلا وخديج بنت ولد موكت على سنود مدة جاي ستهورت نيو عليه سلام سلام إذا قرابة أراس أن نيو ما أخو مس وقت نبي أنا جوعا وأيا أنا إقدرنا أنا marka dambu hooyna dagaal fuuriyooga dhacay waxa ila wadanka waa roofa walaal alaab jiif istigad lacag mobile ku soo gado kaali soo xariira habeenka muko imaada casha u soo dhig mobile fi waa soo bixi makasay tuhan waana faara inaan dhigaysto bixitaanka macsheese cishi mid ku tagu ugu jecelay marka dambu aanin xaaraa ahaa muko xisdo musqushila doosh aad iyo warkaan dhigaysto bixitaanka waana ma uu soo celiya naada macsheese macsheese qabriin in loo wado malka la qarqariyo inaan ku furaa raba xaaf waa ugu haadaan ku dhaano isbitaalka leesiixi oni sembri sidii ay soo fuqo markay falay boo in balaale ugu dar cunigay oo meesha jiifan dafsiisi aku aqalka kala soo aadin ku furma qolkiis joogay nimayo gabdhi hore ma furin kana cabna mise gabdha hadda nacbal waay gabdha hadda aniga markaan arkay waxa aan aaminsanahay furin ka hadda lacag in ka sameeyso ya ciwaan buu xigso dhigina youtube ka qaabkay le furay furinkeega maxaa sababay ya ya ka dambeeyay in le furo nolosha cusub sidee u wajahay ya gabdhaha beed waay waayo gabdhaha hadda furin maba ka cabsadaan waxay ku leedahay hadii la furi fiir ma jabay laakiin gabdhihii hore waxay kaga dhigneed in la dilay oo kale markii waa la furi lahay kuwa youtuber waay be challenge laga sameeynaa furin yaa qab noocay la furi bal muuqaal kaga laba xasban leeyahay
mid markay xamila tahay ama ay umusho mid kale miskala joogi kara intay horta muhiimadu islaanta lala joogo habeenkeeda sidaad ka fahanteen ma aha shaqo in la qabto ma aha shaqo la qabto ma aha laakiin muhiimadu wax weeyaan adigu waa shaqo qabanin هل هو هشري مش التوقوة؟ قلوا كلا بعد ويه ويه بيسكف ضد هاي وحقا أنت تسكس الصبط حقا شيل ما أنا سيس يسامحني حلق رمضان ك هرت علماء وقت يبين وقت هذا كان أنا وحن فهم وعي وعي سو ما لدى أي مرة والبوق لهن رجع دمر كي جعلين وعي رجع هذي دمر كي جعلان لعين wax afar guursada lama arkeen waa in walbahaashiisu ilaashan la dumarka agteena qiimo ay kaleeda waa jacal la maxaa loo dhiway ragga sariirta jecel yihiin waayo doorada cadaday ukun cad dhasho tan madawna ukun cad leedhasha taada kale linta tan cagaarka ah haday dhanaan tahay tan jaalahana waa dhanaan dumarka tan madaw haday wax dhaleeyso tan cadna waxay dhaleysaa marka dumar waa dumar ragga markay saa u waashaan arkaysidna waxa ku dhaca waxa la dhahay sex frustration xanuunka Soomaalida laga ma daaway waa lagu fiirsadaa waa sababta aad arkaysid laba isbuuc kadib qof aan la kufsaday marka rago baashaan la jooji ha la jooji waa wala tembe marka are culimadii ma garoonka diyaaradaha falanqeey leedeen in inta markaan ka gudbo muqaalkani waa muqaal dhor jeeriga soo horbaxay wiil tiktoker ah Usmaan Sabri in dhan jeclahay and almost 2 million ay ku xiran tahay ayaa waxa lagu eedeeyay in shamuuray lacagtiisa uu cunay shamuuray ayaa ba manager le staff isle lacagtiisa bil ilaalno ka war ya adduun hadduu ku faysaa su'aal bal muqaalka idaa waligey waxaan cabaa inaan qof wax u sameeyo ku sheegto laakiin markaan waa laygu qasbay ayaa hore gabadha ay imaatay oo la hadlo waxa dad Usmaan ninka lacagaha ugu bixiyay waxaa dhahay abaay diyaar oo khidmeena ninka akoonkiisa gacanta ku qabtay ninka hal verification ma lahayn akoonkiisa easy oo hayn laga jabsado two verification ba u sameeyay calaamad buluug ah hata u wadeena u saadaadabay lacagna waa ugu baxshay lacag yada ka go'da $150 camal ah abaalkaas dhan aan sameeyo waxa laga hadlay maadma taqaana Usmaan lacaga naga xaday gabadhiya waxa ay dhaysay Usmaan ninka lacaga ka xaday intee aaday abaay waxa dhahay lacagta ninkan asaa ku degdegsanay Soomaaliyeena wadana kulligeen qaano waaye gaala lacagu ma ogolo sababtuna kulligeen waa wada ognahay sababta lacagta noo loo diiday waxa ku qasbanaa inaa wadeeg leed galno alaay xaal ninka lacag yada ka go'do ninka wuxuu iska soo jeeday lacag baa iga xaday waa $150 waxa ka go'ay dabcan wiilkaani hadalkiisa waxa iga muuqda inuu yahay shakhsi ku shaqeeya in dadka uu lacag u soo saaro commission uu ka qaato laakiin wuxuu leeyahay wiilkaani waxaan ugu adeegay shamuuray ah qaab free ah هذا نوحا ناركي أصغو إسل أصغي لايف كودح أويناي لكن إلى طبعا ويل كان وأوينا لكن أنا وحان لي أبنى قف كوسو ساري شنكو لحكونو دولار بقولي كونتون دولار hadduu cunay xataa inaa ka hadashid maba aanba koos qofkaani serviceku uu ku qabanay adeegu ku qabanay ayaa ka qaalisan lacagta ahelaysid sababtoo ah lacagta ahelaysid taa tu aaday aad shaqaysatay ma amugt dad gifti aan kuugu soo diray marka giftigii lagu siiyay hadiiba lagu shaqay saaxiibkan intan shaxshax ka dhigo inaa ka hadashid baare bal muqaalkayga magacayga walaal waxa la yiraahdaa Yuusuf Xasan way israadow mashaalan leeyahay Muqdisho hadii ha walaal waan jiraan laa Muqdisho inaan aado inaan tuu waan jiraan laa way maxaa kamid sababaad ku walaal maba tageen baan ugu waan meel ay xigto ma aqa badan tanan jeclahay waan soo joogaa walaal maxaa Xasan mashaalan leeyahay Muqdisho hadii ah Muqdisho Muqdisho ha waan ogolaa inaan tago way waa caasimadiida caasimad ah way maxaa kamid waxyaabaha ku dhalatay Muqdisho misal la saanood la saanood bal mooyo la sheegay Muqdisho dabcan fiidiyogan wuxuu ku muujinaa in dhalinyarta reer Soomaaliland ay jecel yihiin Muqdisho laakiin cadaadis kale u jiro ya waxa igu dara wiilka
مركي أسكرتي دولة السؤال استأكتي جواز بدليه مقدش مسق لا سعرت مقدش لا سعر بالمي ولا شيء زي مقدش مركو حلا يا هاي قلوب الله اسكفر بالرمضان واحد دعين إن الله أقبله سومالي لان إسومالي أنا يا ولي دير كده الله كديو قلبنا الله اسكفر باي باي.